إلهي كحشود أبو نبي عليه الصلاة والسلام حشودك إلهي جل وعلا وإن يقولها هنا الحق نما وقحشوتان وقحشود أبو رسولك يري لأن صحابته وحيدا يا رسول الله إلهي وانكحشونا إلهي واننكو حمدنا إلهي وإلهي وانقوم هذين النبي لدينا أصحابته مركاب النبي معنا يحشودك إلهي جل وعلا لدون يوم أدونك إنه كحشود وحويان مدح يوحي أولي إناد إلى لسد علوشي ياريريه وحي هذا إناد إلى لسد إناد آخرة آد حسوستد وقبرك بلايدك وقسو جيسا يفتنت قبرك وقسو جيسا إناد حسوستد ومن أراد الآخرة ترك زينة الدنيا قفك آخرة دون أبو نبي قولي هاي الدنيا الزينة دي قروح دي بدبركيك وكتك أبو رسول قولي أن تحفظ الرأس وما حوى أن تحفظ الرأس ماذا حيناد إلى لسي ماذا محاكو يالا حبنها جرب بني آدمكو أيليهين حبنها أقوق قيمة بدن با ماذا حكو يالا أرقي باكو يالا أرق إلهي كسية كغحشو مقل كي باكو يالا مقل كإلهي كغحشو عرب كي باكو يالا عرب كاغا مركز الله يسهد الكاغا إلهي كغحشو مسكح دي باكو تالا عقل كاغا إلهي كو أمورك كغحشو وإناد إلى لسا حبنها سوى حبنا مهمة إلهي باكو سيوك وقد يغي إنو كاقادنا إلهي وكراي وقو إلهي وكرا dad badan oo maanta adduunka dusheeda inagula nool waxaad arkaysaa nicamtaas oo dhan waxay u adeegsanayaan ilaahay inay ku caasiyaan aragii waxay u adeegsadeen ilaahay inay ku caasiyaanoo waxa uusan ilaahay raalli ka ahayn bay ku eegayaan maqalkii waxay u adeegsadeen qaarkeen waxay ilaahay raalli ka ahayn bay ku dhagaysanayaan hadalkii waxay u adeegsadeen hadalla ilaahay uu raalli ka ahayn bay ku hadlayaan waxay nicmada ay haysteen oo dhan waxa laga yaabaa inay u adeegsadeen ilaahay caza wajalla cisyaankiisii ilaahayna waxa uu nagula socdaa innaka waa dulqaadkiisa weeyaan ilaahay maxuu nagula dhaqmaa yaa dulqaadkiisa uu kana ilaahay dadka hadday aragga ku caasiyaan aragga inuu hal habeen ka qaado ilaahay waa karaa ila dadka u badan maanta mujtamaceennu waxaa laga yaabaa inaan indhaheenna inta badan aan ku eegna wuxuusan ilaahay raalli ka ahayn haddana waagii markuu barya waxaad soo kacaysa adigoo iska indho qaba waxaa laga yaabaa maqalka inaad u adeegsatid waxuusan ilaahay jalla wacala uusan raalli ka ahayn haddana waxaad soo kacaysaa adoo haddana maqalkii uu kuu shaqaynaayo qul ara'aytum in akhada allahu samcakum wa absaarakum wa khatama calaa quluubikum man ilaahun gayru allahi yaatiikum bihi ilaa aakhiri alaaya bal ka warrama baa ilaahayna leeyahay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ilaahay ku yidhi u sheeg bani aadamka waxaad ku tidhaahdaa ilaahay jalla wacala uu karaaye hadduu aragga inigala tago oo maqalka uu inaga qaado oo qulubtiinna ilaahay daabacuu qufulo ayaa inaga soo qaadi kara ilaahay nicmadaas uu karaa ilaahay